haddii aad gabadha tahay, ma isku aragtay weligaaga inay hoostaasi ay kusoo bararto ama faruuryaha hoose in ay kusoo bararaan oo maaragtay wax wasaq ah ama malax ah in ay soo gasho? Haddii aad dhibkani aad isku aragtay, maxaad u malayn kartaa inuu kuu keenayo? Muuqaalka dhammaysa waad fahmi doontaa wixii kuu keenaya iyo waxa kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi channelka daawanaysiin waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idin wadaa waxa la yiraahdo loo yaqaano pathylene abscesska. Pathylene abscesska maxaa waaye? Horta aan ka bilowno pathylene glandka, qanjirka loo yaqaano pathylene glandka. Pathylene glandka sidiis waxaa waaye laba qanjir oo ku yaala labada dhinac xubinta taranka ah, dhanka furaha gudahood ah, furooyinka iyagaaba kala baxa oo gudahaasi hoose ah. Furo waxaa jirta labia minora lahay, waa kuwa yaryar oo gudaha ku jiro, iyo labia majoraga. Labia majoraga waxaa waaye furaha koro. Marka qanjiradan waxay ku yaalaan labada dhinac oo maaragtay furaryaha hoostood ah. Mar walba qanjirkan haddii uu ku dhaco infection, wuu soo bararayaa, biyo baa soo galaya, wasaq baa ku dhalanaysa, markaas kadibna infected buu noqonayaa. Marka waa maxay marka organismka u keenaya wasaqda in ay ku dhacdo maxaa la yiraahdaa qanjirkani? Bahlada ku ridi karo ama bahlada halkaa laga heli karo qanjirkan ku dhici karo waxaa waaye wax loo yaqaana maxaa la yiraahdaa E-coli-ga. E-coli waa the most common, waa midka mar walba 90% u keena inuu infection meeshaas ku dhaco. Kuu kale waxaa waaye STI-ga, sexually transmitted infection-ka, oo bakteriyaha kuu keena ah sida chlamydia-ga iyo gonorrhea-ga, jabtada wax loo yaqaano gonorrhea-ga iyo chlamydia infection-ka. Kuwani marka haddii gabadhu mar hore ay qaaday, waxaa dhici karta recurrence inuu ku dhaco oo affect gareeya glandkaas. Glandka marka shaqadiis maxay? Marka qanjirkan shaqadiis waa maxay? Shaqadiis waxaa waaye in uu xubintii taranka uu maaragtay qoyaankaas iyo lubrication-kaas uu siiyo. Mar walba xubinta taranka uu lubrication-kaas qoyaankaas hoos u keeno. Marka haddii marka uu ku dhaco infection, maxay noqonaysaa marka qoyaankii dhan xirmaya? Waxay isu bedelaysaa inuu malax ay isu bedesho meeshii ama wasaq inay ku dhalato. Marka mar walba haddii aad maaragtay dhibkani aad isku aragtid, seed marka aad ku daaweyni kartaa ama maxaa daaweyn daaweynta intaan gaarin maxaa oo maaragtay sidee lagu ogaani karaa ama calaamada? Gabadhii waxay isku arkaysaa calaamadaha waxaa ka mid ah inay maaragtay hoostii oo maaragtay xanuun zaa'id ay ka dareento, xubintii taranka oo xanuun zaa'id ay ka dareento, oo maaragtay barar la jiro, barar zaa'id ah, labada faruuryood oo idin loosoo wada bararaayo. Then ama hal furuuro ama hal lip ay soo barareyso oo maaragtay xanuunkii soo baxay, wasaq malax ah inay ka imaado meeshii, gabadhii inay hool dhan ay qabsani karin, xanuun kaar dartiis ee meeshii ay waxba ugu qabsani karin, iyo intani in ka badan. Marka meeshii gudaha haddii la fiiriyo waxaa waaye meel guduud ah, inay guduud oo areagaas oo idil ay guduud ay noqoto, maaragtay sidii kalarka redka ay wada noqoto, maaragtay meeshii haddii gacanta lagu taabto oo examination lagu sameeyo ayda oo idil ay bararsan tahay oo kuleel la ay tahay. Marka maxaa lagu ogaan karaa? Dhakhtarka haddaad u tagtid sida lagu ogaanaya waxaa waaye calaamadihii haddaad sheeganaysid in maaragtay examination, clinical examination lagu fiiriyo, clinical examination dhakhtarka markuu fiiriyo uu arko, and then waxaa laga qaadi maaragtay swab sample baa laga qaadi, waa la fiirinay bakteriyaha keenaya, culture baa loo diri, waa la fiirinay. Intaas haddii laga gaari waayo waxaa la sameynaya marka maxaa xal ah? Marka dhakhtarkii waxaa waaye marka daaweyntii laba nooc bay u kala baxaysaa. Haddii baashii kugu soo weynaanin waxaad hagaajinaysaa home treatment, haddii aad gurigii waxba ugu qabnayso markaas kadib dhakhtarkii badaadaysaa. Marka home treatment-ka maxaa kamid ah? Waa inaad hagaajisid wax loo yaqaano sit bath-ka. Sit bath-ka waxaa waaye biyo qandac ah inaad kusoo shubatid baaldiga ama basin-ka, then cusbi yar baad ku daraysaa maalintii 5 mar camal aad ku fadhiisanaysaa marka ay bilaaw ay tahay. Haddii marka tan ay la dhammaani waysid, waxaa kalaad kobcin ah ku dari kartaa castor oil-ka. Castor oil-ka waxaa waaye inaad ama castor ointment-ka inaad marisid hoostaas oo idil. Castor oil-ka iyo waxka loo yaqaano tea tree-ga, wax loo yaqaano geedka oo tea tree-ga loo yaqaano, iyagoo ointment-a jirto,
marka hoostaas aad marinaysa. Kuwa waa kuwa dabiiciga ah, inta guriga aad joogtid ay kugu soo weynaan aad isticmaali kartid. Haddii markii ay baashi ay soo weynaato meeshii dhibkii u soo weynaado, maxaad isticmaalaysa? Waa inaad dhakhtarka u tagtid oo la fiiriyo. Waa laba shay le waaye. Dhakhtarkii daawooyin buu ku bilaabayaa, waa lagu shixini, waa lagu jifini, daawooyin baa lagu bilaabayaa, antibiotic ah oo ka hortaga. Intaas empiric treatment la yiraahdo. Empiric treatment inta ku socoto, qaliin baa lagu hagaajini, faruurihii iyo idil meeshii qaliin surgery oo wax lagu hagaajini, masculization la dhahay. Masculization markii lagu hagaajiyo, meeshii baa la qalayaa oo maaragtay wasakhdi baa laga soo daadinayaa, then dhinac baa lagu tolaa marka. Sidoo qanjirki open u ahaado oo masculization kaas, then maalinta labaad bu guriga aad aadaysaa. Ka kadib wixii oo dhakhtarki aad la soconaysid inaad la socotid oo maaragtay follow up ah meeshaad kala soconaysid. Asxaabey, waxaa soo gaarnay barnaamijkii gunaanidkii gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin waad ku mahadsantihiin sida aad noo soo gaarsiiseen 3.5K-ga oo followers-ka ah. Haddana waxaan in ka filayaa intaasi in ka badan. Hanagii loowina subscribe, like and share-ka. Waxaan idiin rajaynayaa sida iyo nabadgelyo.